بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنو ونكسن داوذة سيدة قيمة هي قدرين تمدنو هل كان نقدر داوذة سوى يونيفرسال تي في اي وليبا سومالي ميريا ومالك السوش مع ساعد مركي تايشان تقلب نمو آد هو ذا كوكلنو وحن دي الله يا مرلوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهكاك برامج كمانتا وحن ادين حيا برامج آدو دير يدا او اي مغليسين اندوالبا إنه سوى بدنا يعني مسرحين تو عرية تجد مدحوني مدى سومالية sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa shaqo qani qardhaawi oo isagana wareysi aan la yeelan doono iyo waliba baahda sportska ee reer Masoora sida aad aragtaan garabkayga waxa fadhiya wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yiraahdo Cabdullaahi Muxyiddiin Axmed loona yaqaan Cabdalla Cabdalla wuxuu ka mid yahay dadka dhalinyarada ama qoomiyahanka ku nool Minneapolis ama gobolka Minnesota Cabdalla wuxuu hore uga soo shaqeeyay dawladda military ahayd ee uu hoggaaminayay Allaah uu naxariisay Maxamed Siyaad Barre waxaanu ka soo qabtay shaqada loo yaqaan formal civil service iyo waliba isagoo ahaa la taliyaha gaarka ah dhinaca nabadgelyada sidoo kale wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay dawladdii hoggaamin jiray madaxweyne Cali Mahdi oo isna ahaa la taliye haddana waxa uu ka shaqeeyaa xafiiska loo yaqaan centerpiece and humanity oo ku yaal Minneapolis oo isagoo ka ah waliba director ama baa ka ah isduwaha xafiiskaasi wuxuu kala shaqooyin ka soo qabtay Hennepin County iyo waliba oo qabtay shaqooyin ay ka mid ahaayeen human service iyo shaqooyin kale oo far badan anagoo jecelayna inaan ku dheerano taariikhdiisa waxaan barka hore jecelahay bal inaan idhaahdo Cabdalle ama Cabdullaahi Muxyiddiin Axmed ku soo dhawaa studiyaha Soomaali Media iyo Universal thank you very much Cabdalle sidaan la socono waxaad dhawaan qabatay shir weyn oo Soomaalidu kusoo qayb galeen oo aad kaga hadlaysay inaad u tartamaysid tagada madaxweynenimada Soomaaliya goormay kugu dhalatay fikradani actually shirkaasi wuxuu ahaa shir ay isugu yimaadeen ila afar musharixiin saddex musharixiin aniga aan ku jiro taasna aan uga hadlaynay marxaladaha duwan ee dalka Soomaaliya sida wax looga bedeli karo dalka iyo sida wax loogu soo celin karo xaaladda guud ee dalku ku jiro sida lagu heli karo nabadgelyo guud sida lagu heli karo horumar ummada Soomaaliyeed ee ku midowdo oo mid qura ah taasna ay ku tusaysona wax loo baahan yahay oo muhiim ah oo dalka in dib wax looga dhisaa taasna waxay ugu dhalatay muddo ilaa 2 years hadda laga joogo in aan isxil qaamay fiiriyay muhiimna inay tahay in aan dalkayga dib ugu shaqeeyo oo aan daacad ugu noqdo because waxa meesha joogo wax ummada daacad u ah ama dalka daacad u ah ama qaranimada daacad u ah midna ma aha aniga lacag doon mihi heldoon mihi labada waa soo maray shaqo dowladna waa soo arkay markay nabad dalka ahayd nabadgelyadiisa iyo security-kiisa iyo midnimada ummada Soomaaliyeed iyo dowladnimada qaranimada ummada Soomaaliyeed sharafteedii iyo heebadeedii aan u soo noqno good inta baa soo arkay haddii aan u soo noqno jagadan madaxweynenimada wax ma aha fudud waa xil aad u weyn weeye waa xil mas'uuliyadeed aad u qaali tahay xaaladda dalka ku jirana waa la socotaa rabshadaha ka taagan nabadgelyo la'aanta xamar oo kaliya waxa maal walba ku dhibanay wada taqaana sidee baad isleedahay haddii aad jagada ku guuleysid waxbaad ka bedeli kartaa waxaan hubaa aan caawa aaminsanahay muqdisho waa meesha ugu dhibka badan dhibaatada ka taagan tahay anigu muqdishoan ku dhashay muqdisho intaan ku dhamaaday muqdisho wax ku bartay muqdishoan garanayaa waxa ay tahay dhibka meesha uu ka jirana waxaa loo baahan yahay in la xaliyo dhibka meesha uu ka socdana waxa way aqoonteedana waa leeyahay experience-geedana waa leeyahay xaaladda guud ee dalka uu ku jirana in aan badbaadiyo waa ku soo talagalay hadda oo diyaar baan ahay waxaad ka warataa maxaad ka qabtaa dastuurka lagu soo dhisay Nairobi ee qabyada adigu dastuurku waa qabyo qoraal waxa la yiraahdo dastuurku waa muhiim dal aan dastuur lahayn waa dal aan indhaha ka xiran oo meel u qof indhaha ka xiran oo indha la'aana waay adduunku wuxuu ku dhaqmaa constitution iyo law sharci sharci la'aan haddii se jirana dalka aan ku noolnahay iyo adduunka aan ku noolnahaba waxaa kala xir xeer iyo nidaam dadka ay dhigtaan kala duwa dal constitution iyo law baa loo baahan yahay haddii constitution-ka la accept gareeyo waa number one waxa aan hirgelinayo socodsiinayana xabadka aan u dhiganayo inaan fuliyo dhaqan geliyo dastuurka cusub ee ummada Soomaaliyeed loo qoray waana ictiraafsanahay waana raacsanahay waana muhiim waxaad ka warantaa shariifka dowladdiisa wuxuu ku darsaday marka hadda ay soo dhawaatay laba bilood baaba ka haray xilligii doorashada wuxuu ku darsaday hal sano sideed u aragtaa adigu taa actually dowladda hadda meesha ka jirto waxay ku dhisan tahay dowlad saaxiibtinimo
iyo freen iyo aqoon hebelow hebel ma taqaanaa bay ku dhisan tahay. Wasiirada hadhii meesha isugu tagay oo farmaajo isku geeyay Cabdulaahi ee madaxweynaha inta la joogto waxaan isku dayay inaan helbigareeyo caawiyo la taliyo 2009-kii ilaa hadda muddada ugu dambeysay oo October aan ka yimid dalka oo aan isku dayay inaan la taliyo caawiyo wax badan aan ka bedelayo ka caawiyey laakiin sida aan rabay wax uma qarsoomin laakiin stiil waxa qasaayo dhib ka taagan yahay wax meesha joogo dhul isugu yimid waa saaxiibtinimo iyo aqoon hebelow kaalay shah aan wada cabnaye daasna dowladnimo iyo qarannimo laguma gaaro waa gartay haddii aanu dib u jaleecno anaga kula kaftamo sheekh shariif sheekh axmed wuu kulli qaraabatiin ama waa si waad soo gashaan mase leedahay isagu bal hadhamaysa sanadkaasoo markii soo ka tagay meesha jagada oo carar mise waxaad leedahay isagoonu qaraaban lahay baan rabaa inaan kursiga qaranka soomaaliyeed ee midnimada soomaaliyeed sheekh shariif ma soo arkin heybadeeda iyo quruxdeeda anigu waxaan soo arkay qaranka soomaaliyeed heybadiisii iyo quruxdiisii sharaftiisii qaranka soomaaliyeed wax lagu kursiga ayaar maah waxaa ka weyn sheekh shariif magaca qarannimada ummadda soomaaliyeed magaca ummadda soomaaliyeedna sida ay tahay ayuu ugu tuntay aniga qaraabo kama hadlayay isna looga qaraabana male sharciguna waa indhixran yahay qaranka soomaaliyeed midnimada soomaaliyeedna waa maqadis cidna cid ma ay dul saari karto saaxiibtinimo iyo freennimo iyo kofeyga aan wada cabno shaahiga aan wada cabno sida aan soomaalida u fasirtaba intaba qaranka soomaaliyeed waa muhiim saaxiibtinimada iyo fanna ma galo maxaa waxyaabaha aad u aad leedahay waxbaan ka bedeli karaya dalkii maxaad sheekh shariif isagu shaksiyan ku dhaliilaysaa adigu gaar ahaan sida aad la socota hadda dowladda hadda jirto waxay magacaabeen example markaa kaga socoto taliyaha ciidanka boliis ay magacaabeen taliyaha ciidanka booliiska ninka ay magacaabeen wuxuu deliverey jiray warqadihii invitationka oo maxkamaddii badbaadada qaranka ma fahant xataa ma ahayn official boliis buuxo oo sarkaal buuxo boliis xataa ma ahayn mafahant isbitaal boliis general ku dalcay imidiyada waa nasiibdarada iyo dhibaatada ka taagan dalka waana dhibaato waxaa loo baahan yahay oo muhiima in la helo qaranka soomaaliyeed dad hogaamin karo leadershipna u noqon karo waynu soo noqonaynaa bal aan dhegeystayaashii baa nagu soo furay waqtigu waa nagu yareeyay banbalanaya bal halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhowo walaalkiis walaal waxa waaye aad horta aad iyo aad waxaa mahad u leh dhalinyarada macnaha oo noo soo bandhigtay macnaha barnaamijkan waxaan weydiin lahaa musharaxa haddii lagu doorto soomaali lagu doorto maxaad wax ka bedelaysaa maxaad qaban lahayd adi ahaan aad baad umahadsantay walaalkii aad iyo aad baa umahadsantaa marka ugu horeysa talabaad waa muhiim in la helo security iyo nabadgelyo buuxdo waxaan dib u dhisayaa boliiskii iyo national security dalka waxaan dib u dhisayaa militariga qaranka soomaaliyeed sidaa ka warqabtiin aniga dalka gudihiisa research aan ku sameeyay dheer 75% inta ciidanka hadda lasoo tababaray mostible waa al-shabaab ma aha daada base criminal record male xataa systemkooda dad waxa weeye meel ay ka yimaadeen iyo meel ay u socdaan aan la aqoonin oo lug ku leh raadna ku leh dalka dibaddiisa action la leh xiriirna la leh waay oo soo noqonaynaa su-aashaan umalana su-aal weliba aan hadal kusii darsan lahaa anigu halow asalaamu calaykum alaykumsalaam soo dhawo walaalkiis waa soo dhowahay hore soo salaama tihiin marka labaad musharax cabdulaahi ayaan rabaa su-aal weydiiyo haddii aad madaxweyne noqoto oo aad tagto magaalada muqdisho arrinta ugu horeyso ama tallaabada ugu horeyso oo aad qaadayso waa maxay waa axmed kadiidi kulaabna waa mahadsantahay aada oo mahadsantahay axmed kadiye axmed kadiye waa ku salaamay tan koowaad waa muhiim in la helo waxaa la yidhaahdo dadkii degaanka in dib loosku soo celiyo iyaga la wada hadal siiyo waa number one waxaa laga tegay dadkii deganaay degaanka dhulka u dhashay special reer xamarka oo kale xaq wuxuu u leeyahy in gobernatoro buuxda la siiyo dadka reer xamarka cadcadka aniga waxaan u ballan qaadayaa dadka cadcadka reer xamarka inay full governor gobolka banaadir duqa magaalada labadaa isugu daro marka koowaad taas waa civil service maxay ahayd maxaa la yidhahdo muxuu ahay civil society marka number one second one ladies gabdhaha waa number one waxa ugu muhiimsan oo kaalinta koowaad ee maamulkii administrationkayga wax ka qaadanayaan waa gabdhaha xaqu leh aad baad umahadsantahay halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waalaykum salaam soo dhawo walaalkiis
xafiiskiisay ka shaqeeyaan internal administrationkiisay ku jiraan laakiin anigu waa ka baxsanahay anigu ima soo geli karaan meelnayga ma soo dhex geli karaan international terrorist and the second one waxaan dib u dhisayaa dadka deegaanka waxaan xoogga saarayaa civil society-ga oo qayb weyn ka qaadaya administration-kayga cabdilla intaana su-aasha qaadan adoo raalli ah intaana su-aasha qaadan maxaad uga jeedaa xafiiska madaxweynaha wax ka shaqeeya al-shabaab caddayn maxaad u haysaa adigu yes adeen buuxdan hayaa waxaan ka qoray 2009-kii shariif intaan ka raacay waa la shaqeeyey oo internal hoos oo sis privacy baa la shaqeeyey waxaan sameeyey research dheer waxaa jirta state department dacweyne aan qoray madaxweynahana wuu ogyahay administration-kiisana wuu ogaa jooga markaa waxaa jirta wax badan aan wax isku day inaan ka bedelo maamulkii meesha ka jira markaa xataa aniga dhulka soomaaliyeed baa unasha nin soomaaliyeed baana aqoon soomaaliya baan uleeyahay deegaanka muqdishona waa ka imid marka cidna ima wadan karto qaranimadii midnimada soomaaliyeed baa muqadis aan difaaco eh waa runtii xamar ma joogtid hadda maraykan adiga kuwata waa tegayaa xamar maraykan ima wata aniga lakuwatagaaalo asalaamu calaykum waalaykum asalaam soo dhow walaalkiis waa dhowa walaal waa mahadsan tihiin adinkii waxa qabanaysiin marka waxaan dhihinaa madaxweynaha waxa badinlaha wadanka wuxuu ka bedeli lahaa maanta wadankii gumaysigu ku jiraa ciidamada ISIL soomaalida xasuuqday madaashid lacag ay badan ku qaataan 100,000 ka badanay dileen marka muxuu ka bedeli lahaa wadanka maadaama kor laga maamulayo ladhahay madaxweynaha lagu kordhinaya wadanka ay soomaali maamuleen ee shacabkiina aysan doorareyn dowladda horta inaad aaminsan tahay inay ciidamada dalka joogo inay dalka xasuuqeen ciidamada dalka joogo waa nabad ilaalin waa difaacii qaranka iyo midnimadii ambareelihii soomaaliya bay difaac u ahaayaan in inta laga helayo urur soomaaliyeed ama ciidan soomaaliyeed oo qaranimada soomaaliya difaaci karo buuxin kara kaalintoodana way sii joogayaan waa international law bayna ku joogaan sidee baad u aragtaa arinta hadda rofeor gandi kaga dhawaaqay magaalada nairobi ee uu leeyahay waxa sameeyey maamul goboleed sidee aad ugu muuqataa horta maamul goboleedka wuu fiican yahay waa muhiim wax greswoodka laga soo dhiso waa fiican tahay laakiin gandi mid baan kula talinayaa gandi waxay ahayd inuu tago dalka soomaaliya gudihiisa insaarka uu tago puntland dhulka nabadda ama muqdisho gudaheeda xataa qeybaha greenlineka dhulka greenlineka inuu ka dhiso ku aasaaso laakiin waxa lagu aasaasay dalka banaankiisa midnana ma hirgeli karaan way adag tasay ku hirgalaan aad baad maadsantahay hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhawo walaashiis walaal waa dhawa waydi salaamay adiga iyo madaxweynahaba marka hore thank you waa kaa qaadmay su-aasha aad weydiinayaa waxay tahay oo aan rabo inaan madaxweynaha weydiiyo soomaaliya 20 sano ay burbursan tahay intaasna madaxweynayaal badan baa isaga kaaya dambeeyey marka dee maalin walba haddii mar cusub imaanaya sidee baan ku aaminaynaa ilaa soomaaliya waxay noqotay ufteeray mid nimbamanku qaadi aad baa umahadsan tahay walaal tan ugu horeyso waxaan dhaqan gelinayaa constitutionka dal sharciga sidaa u garanaysid dal ummad aan sharci iyo xeer lahaynna midna kuma hirgi dalka waxa baabi'iyey oo dib u dhigay waxa waa without constitution la-aan waxaan fulinayaa constitutionka loga iyo constitutionka markaan fulinaya nabadgelyadii securityka baa soo noqonaya dalkaadina hooyo cido kaama xigta waa soo booqan doontaa mar hallo asalaamu calaykum alaykum asalaam soo dhawo walaalkiis waa dhawa walaal walaal waxa la yihahdaa ibraahim cashuur cusmaan musharaxa waxaan weydiinayaa maadaama uu dhahay maraykankii ma wataan xamarna ma joogi meesha waxaa loo baahan yahay lacag lagu fardaamay wax walba marka lacag xoog lama wadata oo aad fardaamisa horta su-aashu waa su-aal aad restrictor oo
عنه وحا فعنا لهيد أدفايزرسكي سؤاش تعمل هيك جواوان تنكوبات طلباتنا ومهيم دالك لالوش لغما فردامي كرو عد كي يكرت ذي ذا يكسبرسي كو فردامي نايا أوكي أود ما تطي الله السلام عليكم الله السلام عليكم نقيس الو السلام عليكم كنيس waxaan maanaya khadka taleefanka ka baxay waxaan maanaya السلام عليكم hello waa ku maqleena walaalkiis ay khadkan raba ay ha waad hadli kartaa waxa weydiinaya ninka oo madaxweynaha maasa yiri madaxweynaanahay ha haddii uu dhinay ka tahayna Soomaali rabsan كم ملحوينات تجتهدين سيسو تكتان فهل ملحوين دورتان ونب كابية رصاف كان أبو مدى كويسان خلف البابا مستوحى الربسان قلت البابا إنه ملحوين يسا سوماليا وصدح بغوله قيسة صدح بغوله قيسة أبو يسان حبما تأتى وريرين يسان أدبض ما تنتهي سؤالي أي أكشولي تؤشس وحنكوك لسارية داتك دولة قبلاتك دولة قبلاتك وإنترنال أنا فيدرال government in Somalia oo qaranimada Soomaaliya madaxweynaheedi federaalka baa u tartamowha madaxweyno goboleed uma tartamowhay taa horta ugu marka koobaad aadana ma hasan tahay inta aan su'aasha qaadan waxaan hadalkaaga ku jiray hore hadii aad tagada madaxweynaha ku guuleysid inaad cid walba ee loo jamaaca al-shabaab aladaas oo dhan inaad leeshiinid ma umalan sidaad leeshiin kartaa actually arsenal jamaa iyo arsaa waa laba qayb arsenal jamaa waa umad Soomaaliyeed oo ku dhaqanto diinta islaamka iyo dhaqankii aan qiini ramadiin laakiin ma kan kitaabayrka wataan oo I don't know kitaabad meshii kelima garanaal shabka waa international criminal terrorist looga sharciiga iyo dalka dalashada dalka aan u dhashana ma qabo inaan terrorist la heshiyo iyaga fankaasi markaa fanku wuxuu ka yimaadaa two way maanta Soomaali inay dhigaha furta fiican Soomaali madal Soomaaliyeed qarnimada Soomaaliyeed baan diyaar u nahay oo aan rabnaa hadaan rabno dal Soomaali qarnimada Soomaaliyeed cid fankareysa al shabaab idinkan waa ogtiin anaa waa ogahay 260 qofood maximum dad ku dhaw oo ganacsata bal shabaab fankare Abu Dhabi ku nool yihiin Djibouti ku nool yihiin dalka Mareykanka qaar kood ku nool yihiin waa muhiim dalkaas in maxkamad aan keeno aan action degdeg ka qaado qarkood waa multimillionaire ay ka sameeyeen burburinta dalka Soomaali inay dowlad ka dhalan canshuur ayna bixin adoo ma tahay su'aashu dhan baysan qaadanayaa jacaylay waqtiga loo nigu yiraahay halo salaam aleekum dhageysa taa soo dhawow aleekum aleekum salaam soo dhawow walaash taa walaal waay salaam dhameyntii waxaan weydiinayaa wiilkum sharaxa madaxweynayaashii hore Soomaali isku soo sharaxay adiga maxaa kaga duwan tahay maxaa ta qabtaa in fikradda aad qabtaa waa maxay in Soomaali ay isbedeli doonto maadaama kuwii ka horreeyay ay waxba ay qaban waayeen adiga mowqifkaaga halkee buu gaarsiisan yahay walaalo aad baa u mahadsantahay anigu civil service baan soo sameeyey madaxweynayaal baan la shaqeeyey waxaan experience u leeyahay situationka iyo xaaladda marxaladda dalka uu ku jiro habka aan u badbaadin lahay iyo structure-kii weeyii aan ku badbaadin lahay anoo raacaya dastuurka iyo qaynuunka dalka uu degsan anoo dhinac mareynin nidaamka iyo institution-ka ummadaha caalamiga u dhisan iyo xeerarka caalamiga baan tix raacaya anoo fulinayo qaynuunka iyo sharciga waxaan amar siinayaa raacayaana special unit oo aan igaaro oo aan rabo inaan ku fuliyo system badan oo muhiim ah dalka inaan ku soo celiyo nabad gelyo guud waa ka duwanaan doontaa madaxweynaha 100% waa ka duwanaanay daawada halkaad naga daawareysaa waa Universal TV North America iyo waliba Somali Media oo maalinka soo jumcaha aad naga daawataa qaybaha dambe ee barnaamijka diibaha wadi loo ogolaado ayaan musharax madaxweynaha Cabdullaahi Muhiidiin Axmed loo yaqaan Cabdullaah ayaan ku soo qaadi doonaa haddana aan khadka idin kala baxo iyo dhinaca miiskada ودكي معنا فنادي ليلى أحمد علي كوتري أرضى بس هذا ما صدق